mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya iyo arimo layaableh oo baarlamaanku ay u haystaan kadib markii uu kasoo laabtay safaradii dalka dibaddiisa isla markaana uu doonayay in baarlamaanka uu horkeeno qodob xasaasi a oo baarlamaanku ay si weyn uga biyadiideen isla markaana shacabka soomaaliyeed haddii loo soo bandhigo ay ku noqon lahayd fajac iyo layaab waxaa dhinaca kaleeta idiinsoo gudbi doonaa xaalad cakiran iyo weliba baarlamaanka intooda badan oo ka wada mooshin la doonahayo in gabi ahaanba xilka looga tuuro gobol ka tirsan maamulka koonfur galbeed oo lagu darahayo gobolka banaadir haddaba maxay tahay qurshaha filla soomaaliya ay wada ee ay dooneyso in gabay ahaanba ay kala gogeyso gobolada dalka soomaaliya iyadoo weliba gobolka gado loo qaybinayo labo qeybood oo lagu kala darahayo jubbaland iyo weliba n maamulka koonfur galbeed xukuumadda ra-yisal wasaare xamsi oo soo bandhigtay waxqabadka boqol maalin oo u dhammaatay iyo sidoo kaleeto fadeexad la yaableh oo ka dhalatay waxyaabaha ay ku faantabeen xukuumadda ra-yisal wasaare inay qabatay waa kuma ra-yisal wasaaraha soomaaliya ee la siiyey biladda nabadda haddaba muxuu ku mutaystay bilada nabadda ra-ysal wasaarehasi xog faahfaasan ayaan idinka haynaa dhinaca kalena qoorqoor oo cilaamiyey dagaal ka duwan dagaalkii horeyba ay ugula jireen kooxaha argagaxiisada e shabaab ciidamada itoobiya oo faragelin xooggan ku sameeyey isla markaana soo dhex galay xiisad xooggan oo baalmihii ugu dambeysayba ka taagnayd gobolka gado taasi oo u dhexaysay maamulka gobolkaasi ulgariir xoogan oo ka dhacay dalka turkiga iyo xaalada adag oo halkaasi ka jira ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa jaamacadda carabtana waxay ku dhawaaqday shir deg deg oo looga arinsanayo xaaladaha dalka soomaaliya qodobadaasi oo kuwo kalo faahfaasan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebe idmo balse waxaan si qadarin iyo xushmadaleedi ka codsanayna adduuna soo gaadha muuqaalka leegsaro aragtidiina noogu reeba qeybta komantigo nagu soo bira oo nagamid noqdo waanaika maad celiena la joogitaankeena mahadsanaydeen haddii aynu ku bilowno maalmihii ugu dambeeyeba waxaa soo baxaya warar kala duwan kuwaasi oo ku aadan qurshaha fidla soomaaliya ay ka yeelanayso gobolada maamullada konfur aldiyo waliba gobolka gado kuwaasoo la doonaayo in gebiahaanba lakala jarjaro lagu kala daro gobolka banaadir iyo weliba maamulka koofur galbeed oo qayb kami lagu daraao dhulka gobolka gado e hore uga tirsanad gobolka jubalaamamaamulka jubbaladba goboaobkmi ginlahoskdoono maamulkakoofur gabeeoakaaslagdara yadoo laba loo kala qaybiao isamarkaana qaybta kale ay jubbaland kasi midnaaso qeybtakala koofur galbeed lagu darayo dhinaca kale gobolka shabeelada hoose oo ka tirsanayd maamulka koonfur galbeed ayaa iyadana fila soomaaliya waxa ay shaacisay in lagu dari doono ama la hoosgeyn doono gobolka banaadir qurshahaasi oo shacabka soomaaliyeed faja iyo layaab ku noqda islamarkaana maamulada aan weli loo soo bandhigin balse xog aan helnay oo ila somaalia ay diyaarisay ayaa eexaya waaana su-aal ka wediiy saiibka waane qurshaha laga leeyahay gobolada la kala goynyo iyoagu kaladaraogoboyanmarkaas horey uga tirsandaaasanta aynu ku bilowna maxay tahay qurshaa filla somalia maamulka koonfur galbeed gobol kamid it laga jaro lahoos geynayo gobolka banaadir gobolka banaadir m waxa rabaa inuu nodo state lamida gobolad alemaamul gobolao kalet inuu nodo dhinaca kale maamulka gobolka gdo ama gobolka gdo maa iya loo kalagoynaa osababa yadoo aa ogna waliba jubaland inayba saddex goboloo keliya ka kooban tahay إن أدي أدب ما سنت هاي سنتها بو وحصاب هاي صا فيلا سومالي قد يجسند ولدا عصب حزب قدم الجديد إن مركزي أي جبل هذا قار كلا جرجران إسلام مركانا إسكو صرنا وحناها هاتنا صورنا يا إن جبل كشبه الله ده عندها شبه الله هوسه وكتر مامل که کنفرگ البته مرکزی لوس جبل کبنادر كا اسلام كان آن جبل کبنادر یا جبل کشبه لها هست أي نقد دانن استاد گولیا و مرکزی لب حدودان بنادر لان این دکه صبح حسین جبل کجده لکلا جری قيب الله قیب الله قیب نیا اسلام که آن قیب کمی ده لرعیر یا جبل ده جبوین که هل ک قیب تکل نه لوس دریو جبل قرشان ویلا سومالیا اهات صبح حسین ده هر دعای لوهیو و حاد بده کریحیه وكسو جيدا بيلا مدلود اي مدح وينا جمريدا فدر هالك سوماليا مركاسي وغسر ريو اي يو وليبا سيدو قريه توقع يبا كميدا حزبiga اما قوليها معارض كاكوا مامول كاكوا فرق البيت او اي يو وين او سياسة ديد او جرتو اي نقبيا هام با قبل كان لكنا جرو اسلام دستوريا اسلام إيه مركانا عبد عزيز لفتا قران اي ربان اي نقبيا هام با حلقة حلقة او غسر ريو مامول كاكوا فرق البيت شاق مقتير روبو ابو منصور واساقا شخصيات كما هاتن

قبل كان جذو قيبيه سمار كاسي وبيجا مروه أيال قدر يا أولهيس كلي يا معملك البد أنت عسى أيان الوخن عيي وانا أردت كان تعبد عزيز لفت جرين اللي وجب يهان بكبر جديدو نذام كفيل الصوماليا يقولي ايه بس دك على شهات صعدو

The cat sat on the

dhidnaca kale ra-isal wasaarihii hore ee soomaliya maxamed xuseen roble ayaa la sheegay in lala guddoonsiiyey bilada nabadda adduunka taasi oo la garan layahay shacabka soomaaliyeed iyo weliba aqoonyaha kuna ay ku tilmaameen in ay ahayd mid qabyaaladeysan islamarkaana aan loo eegin bal waxa uu ku helayna aan la garanaynin bilada nabadda adduunka bal adoo noo soo koobaya wan bilada nabadda adduunka ra-isal wasaaraha la guddoonsiyey ra-sal wasaare maxamed xuseen rooble oo labo sano in ka yar maamulahaiyo kursiga ku fadhiya waliba xili doorasho adag ay socotay iyo loola siyaasadee نهجة من هي ذلك. بل محيطة. اه دبعا اورطة بلداني وبلد اي بحيان ودنك الصومالية ادون كما بحيو. طبعا ما هاتي اه نومل بيس برايس كما ها. اه وبلد مركزي اي دولة ده الصومالية او تلقى شريف رئيس الوزارة اي نوكو ترتميين وحنا.

ra'sl wsarihii ra-isul wasaarayaashii hore asiga ka horreeyay uu ka mid yahay xassan cali khayre iyo weliba sidoo kale kasii horeeyey in ay ka wabad iye marka iriyo dhanka ca eaasi kasabaha noot labadii sane u jooga rasl wasaare maxamed xuseen roble waxaa dalka ka dhacay gaboodfalo iyo weliba dilal mas-uuliin kaladuan lo geysta taas ooay ad gabadhiika tirnd masargaalada ahad ee ikran taaliil iyo waliba xildhiband amin ooyad si toos logu arxiy goob markaas a ku socomalia sugnay adinaakaodhaay rabshado xoogan iyo weliba inqilaab siyaasadeed iyadoo weliba ciidammo markaasi ka amar qaadanahyey e midowgii musharaxiinta ay weerar ku qaadeen madaxtooyada looga rimiyo dalka soomaaliya arrintaasi oo shacabka soomaaliyeed ay garwaaqsanayaan ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadda ra-iisal wasaare xamsen waxaay soo diyaarisay wararqad iyo weliba shahaado bilada nabadda ee waddanka soomaaliya in la guddoonsiiyey ra-iisal wasaare maxamed xuseen roble oo tacdiyooyin kala duwan iyo weliba afduub dalka dibaddiisa ka dhacay lagu eedeynayey inuu isagu ka dembeeyey mas-uuliin iyo weliba rofesore wadanka dibaddiisa ayaa ku eedeynayay dacwada ku furay ra-sl wasaare maxamed xuseen roble kuna eedeeyey inuu ka dambeeyey isaguo afduub loo geystay doctor cabdiwahaab oo dalka kenya jaamacadaha wadanka kenya wax ka dhiga islamarkaana si weyn looga yaqaano geyiga soomaaliyeed ahna qof markaasi siyaasada caalamka iyo weliba geeska afrika falankeeya jaamacadda carabtana waxay ku dhawaaqday shir degdega oo looga arinsanayo xaaladaha adag ee ka jira dalka soomaaliya ee kow ay ka tahay abaaraha iyo weliba macaluusha ka jirta wadanka shir degdega oo ay iskugu imaanayaan wadamada kubhoobay jamacaada carabta ayaa la sheegay in la qaban doono kaasi looga arinsanayo xaaladaha dalka soomaaliya iyadoo weliba lagu eedeynay wadamo badan oo carabta katirsanu ka mid yahay imaaraadka sacuudiga masar iyo weliba wadamo kaleto in ay dhibaato xoogan ka wadaan gudaha dalka soomaaliya islamarkaana iyagoo ay kaw ka yihiin cunaqabataynta iyo weliba cadaadiska saaran wadanka soomaaliya dhinaca kalena ay weliba maalgeliyaan kooxaa argagixisadaee dhibaatada ku haya gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale ciidamada milatariga ee dalka etoobiya e ku sugan gobolka gado ayaa soo farageliyey xiisad maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd gobolka gado taasi oo u dhexeysay taliyaha nabad sugidda ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ee ku sugan gobolka gado iyo weliba guddoomiyaha gobolka gado taliyyaasha ayaa labada dhinac isku keenay isla markaana xiisaddii halkaasi ka taagneyd soo farageliye iyadoo weliba lagu eedeeyey taliyayaashu qaabka ay u wajaheen jubbaland oo si weyn uga hor imaatay in faragelinta ciidamada militarigu ay soo farageliyeen taasi oo u muuqatay inay iyagu ka dambeeyeen xiisadii halkaasi ka aloosnayd maalmihii ugu dambeysayba daawadayaal barnaamijkeenii qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey tan iyo midkan xiga intaan ka gaarhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan allah